السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أو ناقصين داود يا لذي لهان تيم بملك استود عالم كين نجد داون إنسان. كسر دواد برنامج قبل شدة أو سيدا توسك هذا ولا سعتان. تيفي عالمي جاه كل سن حرنته أو كل جهاي كل بيت كما قال هذا لندن. داود البرنامج كوحايقوم مرتي أمانته مولد حجاله أسبوع أه. أن خبير حاجة تعلمتها سيدا كلنا لسه شقيه. أن هاي أذاها أن يونايتد نيشن كا أما قرمد مدوبه. qaybteeda aan human rights ka ama xuquuqda insaanka hadba sidaad u garanaysaan sidoo kale asagu ah markaasii aqoonyahan research gareeya oo markaasii wax badan ka qora siina dabagal barnaamijshada ayada ah aan barnaamijku waxa idin la socodsiin doonaa anigu ah Cabdisaaq Suuli Cali bal markaa ugu horeysa aan kugu soo dhaweeyo Mowlid Xujaale ku soo dhow TV ga kalsan aad ma san taa Cabdisaaq ma tani waa tahay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa runtii sidaad u soo ajiibtay invitation-keena iyo waliba sida quruxda badan oo barnaamijkaad uga qayb qaadanaysid inta aanan barnaamijka aanan gudagelin ka hor bal marka ugu horeysa Mowlid waxaad hor dhacaysaa ahmiyadda ay ku leedahay ama muhiimadda ay ku leedahay barnaamijka ku saabsan maanta xuquuqda insaanka oo nu doonayna inaan halkan ku falanqeyno niyaha xuquuqda insaanka Cabdisaaq waad mahadsan tahay kalsan TV noo kaga mahadcelinaya marka hore caasimadan maanta aad iigu yeerteen inaan in kala qayb qaato barnaamijkan xiisaha badan xuquuqda insaanku waa arrin muhiim ah gaar ahaan anigu waxay ii leedahay muhiimad gaara maadaama aan kasoo jeedo Soomaaliya oo aan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkaygii dadkaygii Soomaalidana ay dhibaato badan ka haysato xagga xuquuqda insaanka qaxootinimo iyo qax iyo dhibaato guud iyo mid gaarba ay ku haysato dalkii iyo dibadda marka saas darteed ayaan waxaan badanaa isku dayaa waqti geliyaa inaan u doodo markaan wax ka qorayana badanaa qoraalkayga iyo doodeyda ku saabsan tahay arrimaha qaxootiga iyo dadka bini'aadanka guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida inaan ugu doodo waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan ogsoonahay inaysan shaqadaadu ku ka yurub kaliya oo la xitaa ilaa iyo Afrika aad gaarsiisan tahay oo aad ka shaqaynaysa hay-adaha noocaas ah wax badanna aad raadin ama research aad ku sameysay intii aad ku guda jirtay arrintan ayada ah ee xuquuqda insaanka ama aad kala shaqaynaysaba hay-adaha xuquuqda insaanka waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aad kala kulanto maxaa ka mid ahaa niyahow waxyaabaha ugu badan horta aniga badanaa waxaan u badnaa kasoo shaqeeyay Afrika gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya iyo Geeska Afrika waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ahaa tacadiyada kananka xuquuqda insaanka hay-adaha maxalliga ee dalalkaas jooga waxbay ka qoraan iyagaa macluumaadkii dhan haya oo dalkii joogo dadkiina afgaranayo laakiin markay soo saaraan warbixino ku saabsan dhibaatooyin dadkii loo geystay warbaahinta caalamka iyo qaramada midoobay iyo hay-adaha waaweyn ee arrimahan xuquuqda insaanka u dooda ma soo qaataan mana qiimeeyaan laakiin kuwa iyagoo London jooga ama Geneva jooga ama ka fog ay meel shisha Ethiopia kale ama Soomaaliya kale wax ka dhacay wax ka qoraan qof New York jooga waa la bunbuuniyaa marka waxyaabaha aniga iigu weyn oo la yaabka badan oo aan doonayo hadda inaan dadka ku baraarujiyo taasaa ka mid ah maalin walba waa laga qoraa dadkii hay-adihii maxalliga meesha joogay way ka qoraan marka taas la qiimeeyo hana la sheego warbaahinta Soomaalidana waxa ka qabato ayaan dhihi lahaa waa tahay markii laga gudbo qaybtan TV-dan kale oo caalamiga ah oo ayaguna adduunka ka hadla local TV-ga Soomaalida ama TV-da international-ka ah Soomaalidu ay leeyihiin ayagu suuragal muu noqotaa oo ma tagaan maadaama adigu aadan shaqadaadu kaliya isku ekeyna xitaa aad tahay wariye reporter oo barnaamijyada noocaas oo kale aad samayso ma tagaan oo dhacdooyinka noocaas oo kale iyo waxyaabaha dhaca iyo meelaha u baahan in xuquuqda insaanka dadka aadanaha ah macnaha markaas xuquuqdooda u baahan oo kale in adduunka loo soo gudbiyo kale dad yacni ma soo gudbiyaan oo telefishinada Soomaalida ama warbaahinta Soomaalida guud ahaan way dadaalaan dadaal dheer sameeyeen way fara badan yihiin laakiin waan ka xumahay inaan dhaho aad bay uga liitaan xagga maaragtay inay culays saaraan xuquuqda insaanka maxaa yeelay inuu ku soo maro fursad howl ay ku jireen ama barnaamij ay wadeen uu soo mara mooye ma doontaan oo kama hadlaan oo barnaamijyo u gaara oo lagu yaqaano dabagal ku sameeyo usbuuclo ah ama maalin walba looga hadlo ma jirto marka saas darteed waxaan dhihi lahaa way ka liitaan waxaan ku dhiirigelin lahaa inay ma aragtay ay wax sidan iska bedelaan oo ay sameeyaan mashruucyo u gaara oo looga hadlo arrimahan xuquuqda insaanka sidoo kale ay horumariyaan dadkii dalka joogay oo arrimahan wax ka qoraayay waxaa laga yaabaa sanadkii hay-ad shisheeyay inay wax qorto
ay iyagana maartay markaas sheegaan maalin walbana dadkoodii wax qorayeen inaynu ka hoos qaadin marka iyaga xitaa way ku jiraan baan leeyahay waxaan ogsoonahay dad badan oo soomaaliyeed ah yacni u dhashay muwaadiniin soomaalida inay ku jiraan xabsiyada qaar caalamka waxaan ogsoonahay inaan kaamamka ama macnaha markaas xeryaha qaxootiga markaas caalamka daafihiisa ku kala markaas yaalla inay ku jiraan waxaan ogsoonahay qaybo ka mid a in tacdiyo ka dhan bini aadanimada loogu geysto wadamo badan oo caalamka africa kaliyama xitaa yurubtan aan imanka joognayo ameerika iyo meesha doonta waxa noqoto markii aad fiiriso dhacdooyinka dadkeena soomaaliyeed ku dhaca sida looga hadlo iyo markii aad fiiriso sida caalamku ay uga hadlaan dhacdooyinka noocaas oo kale ah ka dhan bini aadanimada farqiga udhexeeya muxuu yahay baad isleedahay mawlid farqi weyn baa udhexeeya farqiga udhexeeyana muxuu yahay dadkan kale oo wadamadan hadda aala barbar dhigay sidoo kale waxay haystaan dowlad iyo dad u dooda oo u hadlo oo maaragtay dhibaatadooda looga cabsado oo maaragtay wax looga qabto balse annaga dadkeena ugu horeyn ma haystaan dowlad xoog badan oo laga cabsado ama haba tabar yaraatee waqti badan gelisa inay u doodo saas darteed ayaa dadkeenii meelo fara badan oo caalamka ka mid a sidaa sheegtay africa yurub america meelba ha ahaato ay ugu dhibaataysan yihiin waxaa marka ugu daran oo kale hadda ugu badan dadkan tahriibay oo kale oo badaha soo galay ilaa waxay soo maraan liibiya dad badan baa lagu haystaa liibiya maaragtay waa meel oo hotspot oo mar walba lasoo maro dadkii ay maaragtay ishu wada hayso balse waxaa ka badan inta south africa oo kale iyo containerada ilaa mozambique iyo zimbabwe lagu sii haysto aana la ogeyn waxaa kasii badan kuwa dalalka dariska xitaa ee haystaana ku dhintaan haa marka niyahow way ku dhibaataysan yihiin saas darteed baa waxaan dhihi lahaa dadkeena dowladdeena iyo dadkeenaba inay ku baraaruga nasadaan mar walba ay maaragtay u hadlaan maalin hore bisha lasoo dhaafay soonka dhexdiisa waad ogeyd muuqaaladii laisla dhexmarayay baraha bulshada gaar ahaan facebooka oo tusinaya dadkii dhibaataysnaa oo soomaalidii dhallinyaradii lagu haystay iyo hawayooyinkii iyo gabdhihii qaarkoodna maaragtay la sheegay in lagu kufsanayay qaarkoodna la xirxiro lagu soo maaragtay la qaraacay ha ha jirdil loogu sameeyey si dadkoodii lacag looga helo marka niyo marka arrimahaas oo kale dhacaan waxaa fiican in dowladda ay soo gasho meesha ay xadido dadka soomaalidana oo baraha bulshada isticmaalo inay iyagana aysan sii faafinin maxaa yeelay fariintii ninkii tuuga ahaa ama gaankii wax haystay ama qofkii dadkii maaragtay meesha lacagta ku raadinaya fariintiisay sii faafinayaan u gudbinayaan marka saas darteed waxaan dhihi lahaa yaan la sii faafinin oo la gudbinin qofka markuu arrimaha noocaas oo kale waxaas ay soo maraan facebooka ha ka fiirsado yuusan gudbinin saas darteed waxaan dhihi lahaa soomaalida iyo dadka maaragtay isticmaalo baraha bulshada markuu kusoo maro tusaale ahaan adigoo kale sawir ama video qof walaalkaa la haysto oo la jirdilaayo oo la rabo in maaragtay lacag lagu raadsanayo inaad sii faafisid maaha su-aasha ugu horeyso isweydiinaysaa waa inay noqotaa maxaan maaragtay faa-iido keenaya haddaan sheega garayo qofkan dhibanaha dhibkiisii ma kusii zaa-idinayaa mase waan kasii maaragtay waxbaan ka dhimaya marka saas darteed waxaan dhihi lahaa qof walba oo inuusan sheeg garanin dadkii loogu talagalay ha arkaan iyaga markaas si gooniya wax looga qabto maxaa yeelay marka videogii lasii faafiyo waxay u fududeynaysaa ninkii soo diray videodan in shaqadiisii loo qabto oo berina qof kale uu soo fariisiyey meeshii wayna sii badatay markii ugu horeysay hal qof keliya ayaa lasoo tusaale loo soo bixiyey kadibna way badatay waa tahay aad baad u mahadsantahay taasi waxay ahayd runtii barnaamij dad inta lasoo ururiyey meel laisku keenay lagu doonayay in la iibsado ransomani lacag laga qaato waanu garanay xaggaa hayde waxaa jira dad badan oo soomaaliyeed oo muwaadiniin soomaaliyeed oo ayaga ku xiran wadamo badan oo africa dhinacaas zambia iyo south africa iyo tanzania iyo mozambique iyo weliba dowlado kale oo maaragtay lamid ah xitaa kayadu ay ka mid tahay etoobiyadu ay ku jirtay qudheedu qaar baan la xukumin weliba ayagoo sanada hadda horteed xirnaa weli aan la xukumin wixii hadda kadib usii dhimana dee allahu aclam markii aad fiiriso dadkaas dhibanayaasha xabsiga ku jira ee xuquuqdoodii maqan tahay aan garan karin intay sii xirnaan doonaan xukunkoodu wax uu yahay waxa lagu haysto isla mar ahaantaasna aynan haysanin wax xuquuqaha u dooda ma isleedahay
waa laga gaabiyay xaggaas oo dadkeenii uma carbisna ama uma tababarna inay xuquuqul insaanka raadiyaan ilama xitaa ay awood waayeen inay u raadiyaan hay-adaha xuquuqul insaanka u dood ee arrintaas ay u soo bandhigaan. Ni waa runta ahaa dhibaatooyin fara badan ayaa ka jirta wadamada sheegtay kulliga kuwada xiran yihiin keliyana ma ahe wadan walbo adduunka hadda caalamka soomaali ay joogto way ku dhibaataysan yihiin qaar ku xiranna way jiraan. Wadamada hadda ka dhawaajisay waxyaabaha aan la ogaan karin waxaa kamid a safaarado shaqaynaya oo wadamadan dhan wada joogto ee dowladda soomaaliya leedahay oo arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimahan kale oo xasaasiga a sheegtay dhammaan dabagasha oo hooshiyaas loo igmamay ma jirto. Kenya safaaraddu ku taalaa laakiin waxay ka dhammaanaynin ka dhammaan karinba kenya. Wadamadan dhan a sheegtay ilaa afrika bariga afrika ilaa iyo galbeedka afrika ilaa iyo maaragtay middle eastiga kulli soomaaliya ku dayacan oo joogaan safaarado oo markaas diyaarsan oo hooshii dabagasha ma jirto. Maxaa yeele dowladda xamar iyo wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka badin la'yihiin arrimihii maaragtay iyaga haysta oo gudaha iyo amnigii iyo wixii. Laakiin Mr. Xujaale, markii tan dowladda aan usoo laabano waxaanu ogsoonahay inay jiraan shakhsiyaad aada u fara badan oo soomaaliya oo very educated people ah oo ama looyara ah ama aqoontooda kale ee markaasi baahsan jooga. Waxaan kaloo ogsoonahay dad aada u fara badan oo soomaaliya oo aqoonyana ee la xiriira ama la shaqeeya hay-adaha xuquuqul insaanka inay jiraan. Marmarka maalmahan dambena waxaa badatay howlo badan oo xitaa shacbigu ay qabsan karaan ama ganacsatadu qaban karaan ama siyaasiyiintu qaban karaan inay yacni dowladda keliya ay gaar ay ku eexiyaan. Waa runta sida dad badanaba ay qabaan qulleyda waan aaminsanahay waddankii arrinta noocaas ay ka dhacdo oo maaragtay markaas diblomaasiga markaas matalaya ama safiirada ama qonsul dowladda ayaa arrintaas oo kale waanu garanay taas. Laakiin maxaa loo waayey aqoonyahan usoo xirta dharkii loogu talagalay aqoontiisii documentigiisii research ku sameeya qofkan muwaadinka soomaalida kiiskiisa soo gudbiya hay-adaha human rightska waxaas u gudbiya. New way jiraan dad muwaadiniin oo aqoonyahana ah ama sharci yaqaana ah oo arrimahan dabagala oo u dooda laakiin ma badna. Waxay kaloo sahaysanin adu markaa tahay qof shaqsi madax bannaan oo awooddaada iyo cilmigaaga aa isticmaashid oo wixii aa wax ka qortid meel bay gaaraysaa. Laakiin waqtigay qaadanayso markay qof maaragtay safiir u ka socdo meeshaan ama dowlad dowlad kale u xeer dhiganaysa oo markaas ugu goodin karta xitaa safaaraddan kaala laabanayaa oo xiriirkii diblomaasiyaddan kuu jaraya adaa dadkaygan aada meesha ku haysid wax ka qaban weyd ama soo deen weydid iyo mar qof oo madax bannaan uu wax ka qore labay kala tahay. Marka saas darteed ayaan waxaa mar walbaba aniga aan leeyahay dowladda waa inay sharcigii dejisaa safaaradihii meesha jooga ay ku adkaysaa ka dhigataa ma aragtay priority ee waxaan mudnaan siisaa mudnaan hadda uma aha dowladda. Mudnaanteeda ugu weyn waa inay amnigii iyo federaalkii iyo xildhibaanadii ay ku mashquulsan yihiin. Laakiin dadkii bannaanka joogay oo dhibaataysnaa mudnaan badan ma sii siinayaan. Saa sheegtay bulshada laakiin awood iyadana way leeyihiin oo waxay kaabi karaan shakhsiyaadkan iyaga isxilqaamay oo arrintan ka hadlaya iyagaa kicin kara aad iyo aad. Maxaa yeele dowladda hadda waa saan ku sheegay waxay ku mashquulsantahay arrimihii gudihii ama mararka qaar waxaa waay passive waay dowladda oo ma soo jeedo waxaa soo kiciyo shacabkii waxay maaragtay ka arkaan sida muuqaaladii facebooka laisla mareeyay maalin hore bisha lasoo dhaafay. Markii arkeen dowladda kadib ayay jawaab kasoo bixiyeen ay dhaheen annaga hadda la xiriirna kanaa sameyneyna. Taas waxay ku tusaysaa in qofkaas ama dowladdaas ama laantaas dowladda ka tirsan oo arrintaas markaas kusoo baraarugtay inay marka hore ka jiiftay ama aysan waxba ka ogeyn. Dadkii markii ay soo kaceen oo arrinta ay soo faafiyeen kadib ay kusoo baraarugeen. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay inay noqoto iyada proactive oo waxaan ay intaysa dhicin ka hor ama dadkii intaysa kicin iyadu la socoto ee dadkii ayaga update garaynayaan usoo gudbinayaan. Hadda waxaa waaye dadkii ayaa qabtay howshii dowladda looga baahnaa. Marka hadda hadda awood laheyn wax ku qaban karin dowladda hadal iyo warqad ay soo saarto wax weyn bay u taraysaa. Waa tahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay injineer Mowlid Xujaale, waan kugu soo laabanayaa daawadeel. Weli waxaanu bartanka uga jirnaa barnaamijkii bulshada oo sida tooska aad ugala socoteen TV caalamiga ah kalsan xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London.
aan daawadayaal sidaan hore in kugu sheegaba barnaamijyada ugu qiimaha badan la isla markaantaasna aanu isleenahay wax badan bay ka bedelayeen bulshada iyo weliba akhyaarta ku xiran TV ga kalsan ayaad uga faa'iideen doontaan ayaanu jecelnahay inaan mar walba idiin soo qaadno maanta waxaanu jecelnahay oo aanu already ku guda jirnaa inaanu ka hadalno barnaamijka xuquuqulinsaanka yacni barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay xuquuqulinsaanka iyo tacadiyada ka dhanka ah bini-aadanka ee markaas ummadda soomaaliyeed loogu geysto daafaha caalamka aada baad u mahadsantihiin telefoonka shaashada ku xiran ayaad nagala soo xiriiri kartaan aragtidiinana waad madax bannaantihiin inaad kasoo dhiibataan hadduu eeb yidhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin moolid xushaale haddii aan kugu soo laabto dhacdooyinka soomaalida ku haysta caalamka aada bay u fara badan yihiin jirdilaa ku jira dad nool inta basiin lagu shubay lagu gubaa ku jira kuwa inta dharka laga dhigay dhagax lagu dilay baa ku jira shaariicyada ka arkaysay iyo idaacadaha TV-da caalamka iyo weliba social media-ha waxaasoo dhan markii aad aragtana ma ahan wax indhaha laga dadan karo oo macnaha easy ah haddii ay dhacday ummadda soomaaliyeed markii laga hadlo qabiil ama qoys ama qof ama inay wada kacaan maxaa diiday inay arrimaha u baahan in laga kaco laga yacni markaasi laga bixiyo waxa la yidhaahdo jawaab laga bixiyo campaign laga sameeyo mudaharaad laga sameeyo arrimaha u baahan ee markaasi soomaalinimadu ku jirto walaalnimadu ku jirto qarannimadu ku jirto shacbiyadda iyo damiirku ku jiro maxaa diida ummadda soomaaliyeed inay u kacaan maadaama aanu ognahay every single day in maxaan ku dhahdaa dalalka caalamka ay caruur soomaaliyeed ku dhibaataysan yihiin gaangs xabsiyadiisa ka jiraan kuwa la dilayo kuwa la gubayo kolka soo dhow nin waa mahadsan tahay cabdirasaaq sababta bulshada soomaalida arrintan wax fiican uga qaban laadahay maadaama dowladdeena ay daciif tahay waxaa weeyaan dadkii ma organize karaysna dadka soomaalidana haddaan ahay waxaan u badannahay in emotionkeena aan la shaqeyno oo waxba arkaysaa hadda bub waa la kacayaa laablakac laablakiciyo labo maalin waayo waa lagu kala tegayaa south africa dhallinyaro soomaaliya lagu gubay tukaamadoodii laga dhacay mudaaharaad baa labo maalin la sameeyey meeshaa looga haray hablo masaakiin baa laga qaatay ilmahoodii sida dalalka scandinavianka norway oo kale waa la buuqay waa meeshaa looga tegay marka dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa oo wixii wax looga qaban layahay waxaa muddaa dadkii hadda annagana gumaaday inayna barteenba markii la kaco oo dadkii lasu kaco ldhaho war dadkii way soo kaceen annaga naqaan soomaalida laba maalin le waa iska jooga ldhahaya waa la fahmay inay meel la gaarin waxaa looga gudbi karaa marka markii saanoo kale arrin ay u dhacdo la mudaaharaado in mudaaharaadkii iyo arrintii qaabkii looga dhiidhinaya ay noqotaa qaab maaragtay jahaysan oo qorshaysan guddi uu hogaaminayo si fiican meelihii loogu talagalay ama safaarad ha ahaato ama hay-ad qaramada midoob ahaato ama dowlad kale ahaato lagu mudaaharaado meel walbana laga maaragtay banaan baxo kadib loo saaraa guddi dabagala arrintan marka ilan islaamo iyo dadkii lala qoraa haa diyaarsan si fiican dadkii marka markii laga soo laabtay oo qof walba danihiisi uu qabsado guddigaas inay dabgal ku sameeyaan oo markaas safaaraddii dadkii markaas lagu mudaharaadayo warbixin bay kolay soo saareen dhahaya arrintana wax ka qabanayno raali noqda laabta kadib markii lasoo laabto guddigii inuu dabagalo marka taariikhdii loo qabtay wacagta cagta u saaro maxaa arrintaa meesha marayso haddii la arko in la mermeerinayo marka waxbaan laga qabanin in dadkii dib loogu soo celiyo marka la dhaho arrintii waxba laga maqalin marlabaad weerar lagu soo qaado haddana oo la mudaaharaado oo arrintii la dabagalo warqadihii meeshii qofkii maanta aad u tagto wax kaaga qaban waayo qofkii ka sarreeya aad sii tagtid ilaa meesha u dambeysa asoo taabad marka saa ma la sameynayo albaabka u horeysaa la tegayaa waa la mudaaharaadi waa laga kala tegay waxaa laakiin haboon in sida sharciyan oo process loo maraa la dabagala aan laga daalin munaasabadaa jira haddana soo maro oo fursado u ah oo adduunka dhan marka caalamka maaragtay ay indhahooda soo jeedaan mararkaas la fiirsado waxaa jirto maalinka maaragtay xuquuqulinsaanka oo kale waxaa laga yaabaa in shan bilood ka hor maalinka xuquuqulinsaanka inaad mudaaharaaday arrintiina guddigii ay ku jiraan oo la daba socdo maalinkii uu kusoo maray inaad iska jiiftay marka waxaa fiican in la socdo laga faa'iidaysto tusaale ahaan waxaa la og yahay bish soo socoto ra-iisul wasaaraha dalka ethoobiya oo kale inuu ingiriis soo booqanayo kale in dhibaato badanna ethoobiya ee ku hay soomaaliya oo kale ama wax ka qaban rartid inaad isku sii aadisid dadkii ay isku sii aadiyaan ay sii mudaaharaadaan marka ma sameynayaan maalinkay wax sameynayaan maalin qorshaysan ma aha markay sameeyaan kadibna meeshii lagama sii qaado saas ayaa maaragtay keenaysa in
شعورتين اللي مكان موجودين سوماليه هان ايسن ميل دير وقارين وقتها مولي تحجان وكوكو صلى الله عليه وسلم انا بحان في الياقات كتلمنا هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم السلام عليكم شتو سيد قدك وجرتا السلام عليكم ان داودهاس ان فرصد بانو كسيني وحانو رجينينا انا دولي قدك كجرتو هدي هدي مغلي سو قدك تليفون كيغلا سعو هلو السلام عليكم السلام عليكم واتهي قدك سوا كقدبي يا هدو يبير هذا وحان رجيني انا نقدبو قدك حيا هدو إلهي سبحانه وتعالى إلهي هدو هلو السلام عليكم هلو waxaa aanu soo laabaneynaa khadka telefoonka hadduu ee biiraxdo in siyaabo badan maxan ku leedahay arrimahaas ay ugu jiraan marka qaabkeenu socna ee uu kugu soo laabanaya khadka telefoonka ayaa hadda lagu jira halo salaamu alaykum aan walaal codkaaga aad igu gaaban waa jecelahay inaad codka in yari dheereeyso magacaaga iyo halkaad inaga soo wacayso si toos ah ayaad khadka ugu jirtaa marka magacaaga iyo halka aad inaga soo wacayso waa tahay khadkaasna waxaan filayaa waa ismaqli la'aanahay runtii fursad aad u qiimo badan waa siiyey weli waxaanu bartanka uga jirnaa barnaamijka bulshada oo aanu uga hadlayno hadduu ilaahay yidhaahdo xuquuq insaanka iyo waxyaabaha la midka ah aan mulid arrimaha la xiriira burcad wadeedka iyo qaababka ay ku yimaadaan iyo doomahan sida illegalka uga kalumeysta dalkeena Soomaaliya xeebaheeda iyo markay burcad wadeedka qabtaan qaababka ay ula dhaqmaan iyo bal arrimahaas ayaga tafaasiil iga sii Neo Maasanta Cabdisaaq arrin muhiim ah ay ka dhawaajisay dadka Soomaalida السلام عليكم هلو السلام عليكم codkaaga ayaa aad igu gaaban hadii aad maqleyso hello si toos ah ayaad khadka ugu jirtaa fadlan waxaan kaa codsanayaa daawada meel walba aad joogto inaad nagala socoto khadka telefoonka waayo codka telefoonka iyo TV-gu way kala dambeeyaan marka sidaa awgeed telefoonka igala soco insha allah doon yiraahdo hadda hadii aad maqlayso assalaamu calaykum waa tahay daawadahaasna waa ismaqli la'aanahay halkaas ayaan uga gudbaynaa xaggii telefoonka iyo waxa bal markaan waxaan ka hadlaynaa arrinta buraadbeeda soomaalida markii la qabto kale dhibaatooyinka ka haysata iyo meel ay ku xiran yihiin waxay ku xiran yihiin dalal fara badan oo ka mid ah dalalkii maaragtay kusoo eedeeyay inay iyaga maaragtay doomankooda ama maraakiibtooda dhacayeen dhibaato badan ayaana ka haysato dadkii markii la qabto oo la xukumo waxay ku dhameystaan xabsiyada wadamada shisheeye waxaana sharci ahaan lagu talagalay qofkii markii wadankii lagu xukumo wadankiisa in lagu soo celiyo hay-ad qaramada midoobay oo la dhaho UNODC ayaa u xilsaaran UNODC-na waxay la shaqeysaa dowladahan Indian Ocean-ka maartii ku hareeraysan sida Soomaaliya ka mid tahay iyo Kenya burcad badeedda Soomaalida la qabtana aad bay xoog u saartaa maxay la maadaama iyaga maartii dhibaato badan ay dhankooda ka imanaysay laakiin markii la qabto waxaa jirin dabagal fiican oo qareen iyagu u doodo qofkii ma waxa lagu soo qabtay si sharci darro ah mise mulid ma sugan waaye qadka telefoonka ayaa lagu jiraa marka waa kugu soo laabanaya hadba biilaha assalaamu calaykum assalaamu calaykum haddii aad maqlayso si toos ah ayaad qadka ugu jirtaa waxaanu rajaynaynaa inaanu ka gudbi doono telefoonka hadduu ilaahay yiraahdo waa tii odhan kartaa mulid markii la qabto marka ma jirto qareeno oo u doodo oo dadkan
xaqiijiyay inay si saxa lagu soo qabtay inta ay mudan karaan xabsiyada ay ku jiraan. Marka xabsiyada ay ku jiraan dhibaato badan ayay ka sheegtaan. Waxaa jirtay muuqaalo badan hadda ay soo bixiyeen maxaabiist Seychelles ku jirto kale. Ra'iisul wasaaraha usbuucan wuxuu la kulmay madax ka socoto dalalkan Mauritius iyo Seychelles oo maxaabiist Soomaali badan ay ku xiran yihiin, isagoo ka qayb galay shirkii midowga Afrika ee hadda kii 2019 ku dhammaaday magaalada Addis Ababa, wuxuuna sheegay inuu madaxdaas kala hadlay maxaabiista Soomaalida ee waddankaas ku jiraan inuu heshiis la siixanayo dalkii dib loogu soo celinayo. Laakiin waxaa ka horeysa in ay jirto shuruucdii dalka la ansixiyo oo baarlamaanku ansixiyo oo ku aadanaa burcadbadeedda, iyo shuruucdii lagu kala wareejisanayay maxaabiista iyagoona waxaa jirin maaragtay sharciyan ma la keeni karo. Waa sababta ay u qaadatay ilaa 10 sano in maxaabiist Soomaalida maaragtay wadamo kale iskaga joogaan iskaga haysto. Aan maaragtay sharcigana wuxuu dhigayaa in waddankaas lagu soo celinayo maxaabiista horta inay u degsan tahay shuruucdii maaragtay oo loogu talagalay buraadbadeeda. Kadibna waa laba sharci, mid waa sharciga burcadbadeeda, midna waa sharciga dib kala wareejista maaragtay la kala wareejisanayo maxaabiista. Labadaasoona la ansixinin maxaabiist Soomaali ma la keeni karo, waana qaabka maaragtay u degan hadda ku heshiin hay-addan UN-ta dhexdhexaadinaysana ka shaqeynayso. Waxaa markaas sii xigta haddana markii labada la ansixiyo in la helo maxaabiist standardkooda uu yahay sida caalamka, oo guryaha ay ku hoyanayaan caafimaadkooda, cuntadooda, iyo qaabka loo dhaqmayo kulli inay tahay mid wanaagsan. Marka waxaa la leeyahay Soomaaliya ma haystaan intaasba, marka ma la keeni karo. Puntland iyo Somaliland goboladaas ayaa ugu horreeyay, oo maadaama iyaga dhanka xeebaha u badan yihiin, in loo sameeyo. Marka hadda waxaad moodaa in dhankooda ay yaro wanaagsan yihiin oo xabsiyo iyo loo sameeyey. Puntland sharciyadaas way meelmarisay, Somaliland saaso sidoo kale, balse hadda waxay ka shaqeynayaan dowladda inay dhanka koonfurta kale ee Muqdisho inay ansixiyaan. Hadii aan kaa dhex galo, Muqdisho laftirkeeda xabsiyo aad u waaweyn baa ku yaala oo ilaa iyo zimaan ku yaalay, weliba hadda la dayactiray oo la hagaajiyey. Marka ma dhihi karnaa xabsiyadu way ku yaalaan, laakiin shuruucdii iyo nidaamkii iyo standardkii loogu talagalay baa qaybo ka mid ah? Aad iyo aad, haa, xabsiyo way ku yaalaan, laakiin ma gaarsiisano maaragtay sida loogu talagalay. Laakiin xabsiyadu waxaa kasii daran sharcigii in la dejiyo. Xoogaa wareer kale wuxuu ka taagan yahay hay-addan qaramada midoobay iyo qaabka oo dhaqmayso maamul goboleed kasta in sharci gooni loo sameeyo oo la dhaho dhinacan ma la geyn karo, dhinacan waa la geynayaan. Anigu waxaan u arkaa qalad. Waxaa fiican in dowladda dhexe ee federaalka inay sharcigii guud oo arrintan burcadbadeedu waa arrin saameynaysa dalkoo dhan iyo geeska Afrika oo dhan, saas darteed ayaaba xitaa universal jurisdiction waxa la dhaho ayaa qabanaya, oo badweynta qof walbo lagu qabtaa, waddan kasta xukumi karo, qaadan kara. Iyadoo arrinta saa u weyn tahay in gobol sharci loo sameeyo, anigu waan isleeyahay waa khalad. Waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka in sharci guud ay sameysaa, sharcigaas guud markaas lagu dhaqaa oo la dhahaa sharcigu noo degsan yahay, gobolka rabnaa geysan karnaa, dadkeennahana loo soo celiyo. Laakiin hadda waa la kala qeybiyey, waxaa leeyahay sharciga dhinacaanu ka densan yahay, Puntland dhinaca kama dhisna, Soomaaliland way samaystay, koonfurta Muqdisho ma samayn. Marka xataa ra'iisul wasaaraha hadduu si kasta ula saxiixdo sharciga guud oon baarlamaanku ansixinin, dadkii ma la keeni karo. Maxaabiista Soomaalidana waxay hadda meesha ugu dhammaanayaan ugu jiraan baarlamaankii oo aan u ansixinin sharciyadii. Markaad isleedahay arrintaas, maxaan ku dhahday xukuumadda way ku satal garayn kartaa oo way ku dejin kartaa oo way hagaajin kartaa, waa maxaad isleedahay? Waa saddexdii aan sheegay, waa sharciga in la dejiyo buraadbadeeda la ansixiyo, sharciga maxaabiista lagu kala wareegay, iyo maxaabiistii oo loo sameeyaa maaragtay standardkoodii uu wanaagsanaada. Waa tahay markaana khadka telefoonka inuu weecanaya hadduu eebu yiraahdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Si toos ayaad khadka ugu jirtaa haddii aad maqlayso. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo, magacaaga halkaad naga soo ceyso? Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi, haye, xaggeed naga soo ceysaa walaal? Muqdisho. Haye Maxamed. dadka aqoonta leh la shaqeeyo,
adigu baraha mediaha waad ka aragta baan umalaynayaa dad badan oo la il daran yani xuquuqul aadanaha dayacnaan kaga timi dhankaas darteeda u baahan caawin caawinaad iyo wax lamid a waata waxaan filaya walaalkaas qadka wuu ka go-ay marka qadadka telefoonka dib ayaan ugu soo laaban doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo mawlid waxaad ii qodobeynaysay saddexdii qodob oo markaasi aad leedahay waa lagu dejin karaayo markaasi waa lagu ilaalin karaa xuquuqul insaanka ha hadda way ka shaqaynayaan oo hay-addan un o d c d iyo qaramada midoobe waxay xoogga saarayaan oo qarash lagu bixinayaa in maaragtay maxaabiistii soomaalida xabsiyadii loo hagaajiyo hadda xabsi guud oo arrimahan loogu talagalo baraadbadeeda iyo argixisadii waxaas ay leeyihiin baa lagu geyn doonaaba laga dhisayaa muqdisho waa waxaa ku jira meesha xataa maxaakiimta ay seexan lahaayeen ee tababaradoodii wixii dhan baa ku jira lakiin waqti badan bay ilaa 10 sano ayay ku qaadatay in waxaan lasoo jiidaa dhibaatadana waxay ka taagan tahay aan loo doonaynin in la dardari geliyo fikrad ahaan wadamadan dariska ah jasiiradaha fog oo mauritius iyo seychelles xitaa ma ahan wadamada dariska kenya ethiopia kulli ilaa tanzania iyo uganda kulli maxaabiis way haystaan oo soomaali oo baraadbeednimo lagu soo qabtay waxay leeyihiin ma la geyni karo soomaali sharciyadii iyo maxaabiista wixii kama jirto annaga ahaynayno qarash baa lagu siiyaa marka lacagay ku qaataan saas darteeda u doonayn in loo soo celiyo waa tahay bal markaana khadka telefoonka ayaan u jaleecayaa hallo asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum magacaagi halkaad inaga soo wacayso walaal hallo khadadka telefoonka ayaa aada u badan marka waxaad moodaa khadkiiba busy aada busy u ah waa ismaqli la-nahay waan usoo laaban doonaa hadduu ilaah yidhaahdo qofka hadduu eb yidhaahdo haye haa marka waxaan sii waday arrintii waxay sababta ay waqti badan u qaadatay dalalkana ay u dooneen inay soo waxeeyaan 2010 qaramada midoobay security councilka waxay ansixiyeen in la sameeyo wadamadan la taageero qarash badanaana lagu bixiyey wadamadan dariska ama wadan kastoo soomaali maxaabiis ka hayso in lagu dhaqaalo lagu siiyo lacag lagu siiyo gawaari baa lagu siiyaa xabsiyadooda loo dayactiraa marka waa dadkan soomaalida waxay u haystaan marka ransom ahaan waxay ku helayaan lacag iyo qarash fara badan iyo budget fara badan inay gudbiyaan ma rabaan marka laakiin dowladdii iyo baarlamaankii ayaa loo baahan yahay inay maaragtay intay mooshin iyo waxa ku mashquul lahaayeen sharciyadana dadkan la haysto u dejiyaan dadkooda soo celiyaan marmarsiyaa looga dhiganayaa dalkii ma hagaagsanaa marka saas darteed in arrintaas dowladda ka fiistaan waxaan rabaa inaan kuwejiyo markii laga gudbo la xiriirka lala xiriiro hay-adahan xuquuqul insaanka u dooday caalamka ka jira innagu markaanu nahay soomaali miyaanu leenahay wax la yidhaahdo hay-ad private noo ah ama xafiisyo khaas noo ah ama agensiyo markaasi xuquuqul insaanka soomaalida quseeya oo markaas arrintaasi ka hadla way jiraan iyo hay-adaha oo hay-ada maxalliya waxaa jiro bulshada rayidka oo is abaabulay oo aada iyo aada maaragtay arrintan oga hadlo laakiin ma haystaan codkoodaan aada meel fog u gaarin maxaa yeelay ma haystaan dhaqaalo fara badan qaab kala duwan ayna xuquuqda ugu doodaan waxaa jirto ururka hadda saxafiyiinta oo kale urur maaragtay u dooda soomaalida warbaahinta oo xuquuqdooda u dooda ururka haweenka xuquuqdooda u doodaa jiro ururka dhallinyaradaa jiro laakiin mid weyn oo guud oo ama national ah ama private ah oo dowladdana dabagalo ama dadkii kalena dabagalo oo aada maaragtay
meel dheer u gaara ma jirin, maxaa yeelay ma haystaan awooddii iyo fursadihii facilitygii. Waxaa kaloo jiro soomaalidana waa loosoo ugaarsii tagay mugtahay caalamkao dhan urur soomaali ah, soomaali ay wadato oo iyagu ay ma aragtay xuquuqdooda u doodayo oo weyn oo heer caalami ah inay jirto oo ururadii kale laga kaaftoomo badanaa dad dadaan rabin baa jira, ma fahantay. Oo hay-adahan caalamiga kale haddii soomaalida iyaga lugahooda ku istaagaan iyagaa booska ka baxaya mugtahay. Saas darteeda waxaa laga yaabaa in loo surprise garaynayo. Marka taas inaan fahanno waa annagana oo aan naloo hadlin oo annaga aan istaagno oo annaga aan booskeeni qaadano. Qoraa waxaa jirta oo buug ka qortay rasna la dhaho oo soomaaliya oo waxay ka sheekeynaysa soomaalida iyo sida iyaga maaragtay dhaqankoodii iyo waxooda ee aada ugu fiican tahay inay wax ka qoraanna u fiican tahay. Marka waxay tiri aray isoo jiitay ayay sheegtay ka dhajawaasi, waxayna tiri war soomaaliyay sheekooyinkiini iyo dhaqankiini wixiina dhanba ama taariikhdiina idinka sheegta yaan laydiin sheegin. Haddaase sheegan weydaan ama aad arrintiin u istaagi weydaan dad kalaa idiin sheegayo oo idiin qabanayo, waana la manipulate garayna waldhiso sida rabaa loo isticmaalaya, wixiin waa la bedelayaa. Marka wayna dhacday haddii annagii aan seexanay oo annagii wax qaban weynay waana loo qabto waana loo hadlo wixii dhan. Saas darteeda soomaalidii hay-adihii jira xitaa ay u yar yihiin codkooda meel weyn u gaarin. Waxaan ogsoonahay qaybo ka mid ah hay-adaha markaasi qaabilsan caawinaad oo kale ama ha noqoto WFP ama World Health Organization, hay-adda caafimaadka adduunka oo kale, ama tan cuntada waxay doontaa ha noqotee inay ku noolaayeen oo deganaayeen oo xafiisyadooda ugu waaweyn magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya, dhaqaalaha ay soo qaataan boqolkiiba xitaa 20 kama imaan jirin. Hadday imaatana less than 8% ayaa bulshada loogu talagalay imaan jiray. Maxay ku dhacday in annagoo dee xafiisya yeelan karnaa, aqoonteeda la imaan karnaa, haddii aan doonno xitaa markaasi waddankii localka uusan ahayn mid securada dibadda oo kale isla Kenya laftirkeeda aqoontii iyo maxaan ku dhahday iyo xafiisyadii iyo serviskii iyo maxaan ku dhahday markaas dadkii matalay soomaalida inta fadhiistaan inay si toos ah hay-adaha ula xiriiraan kala shaqeeyaan intaan hoostegi lahayn hay-ad kale iyo dowlad kale oo markaa danihii soomaaliya la dulaali lahaa. Niyo mar walba waxay ku soo laabanaysaa dowladda, shacabku wax uu samayn karaa wuu hadli karaa, laakiin dowladdii iyo sharcigii iyo nidaamkii kala dambeynta haddaysan jirin shacab cid wax ka dhageysanaysa ma lahan. Hadalkooda waa la maqlayaa waxa sameeyaan ama dhahan annaga wixii qabsan karna, laakiin haddii dowladdii aysan jirin waxaaba shacabku meel ku tirsado ma helaayo, ama haddii dowladdaadii sharci oo hoose lala saxiixday oo sharcigaasna u ogolaanaya dowladdan kale inay hay-adihii waaweynaa meeshan ay joogaan oo dad adiga maaragtay ku matalayo ama xildhibaan ama ra-iisul wasaare ama wasiir aad soo dooratay uu wax saxiixday, haddii si kastoo aad u qaylisid oo aad wixii u aragtid cid kaa dhigaysanaysa ma lahan. Marka haddii dowladdii iyo shacabkii isku duuban yihiin, shacabku ay dowladda taageerayaan, shacabkii dowladda la shaqeynayaan, dowladdiina ay rabitaanka shacabka ka turjumayso oo shuruucdii iyo maaragtay wixii ay ku meel mari lahaayeen u samaynayso, way hagaagan, way isgarabsani karaan, ka way hagaagi karaan. Waqtigu aad iigu yar darteed waxaan doonayaa intaanan soo xirin barnaamijka, kaalin intee la-eg ayay shacbigu shacbi ahaan ka qayb qaadan karaan inay adkeeyaan xuquuqul insaanka oo ilaaliyaan gabadha lagu kufsanayo ama gudaha waddanka ama dibadda, oo ilaaliyaan wiilasha lagu gubayo ama kuwa xabsiyada ku jira ama kuwa lagu dilayo ama dadkan soomaaliyeed ee cidiba aysan ka dambeynin oo magtoodii iyo dhiiggoodii cidiba aysan isweydiinaynin, qaabkay shacbigu uga qayb qaadan karaan oo ay ugu istaagi karaan ayagoo markaas fiirinaya xuquuqul insaanka bal aan fiirinaynin waa reer hebel iyo xaguu degan yahay gobolkaas buu ka jiraayo isagay u taala iyo waxa la midka ayagoon fiirinaynin say ugu wadaga. Niyo mahadsantahay Cabdullaahi, shacabku awood ayay leeyihiin fara badan, awooddooda si positive ah oo wanaagsan hadday u isticmaalaan way ka meel keeni karaan. Haddana dunidii ba halmartay technology baa maaragtay la haystaa, taleefonadii smartphone-ka qof walba isticmaalaya, qof walba markii isagoo ilaalinayo anshaxa buu wuxuu soo gudbin karaa sawiradii iyo muuqaaladii, qof walba muwaadin Soomaali dhiban intuu arkuu soo gudbin karaa sawirkiisii hay-adihii loogu talagalay iyo dowladdii u gudbin karaa. Marka shacabku waxay noqon karaan marka ishii xuquuqdooda walaalahood ilaalinaysay meel bay ay joogaan, way iskaashani karaan.
TV-ga caalamiga ah kalsan barnaamijka waxa haatan martii ugu ahaa engineer Mawlid Xujaalo ah asagoo khabiir u tababaran dabagala xaqa xuquuqul insaanka ee sidoo kale la soo shaqeeyay hay'adaha qaramada midoobay ee qaabilsan xuquuqul insaanka ee waxa barnaamijka idin la xiriirinaya anigoo ah Cabdisaaq Suule Cali dhanka farsamada waxa ii joogay engineer Cabdiftaax Cali Sharwaac oo barnaamijka sida quruxda badan leh u kala hagayay intan barnaamij kulamida dib u kulmayno aniga iyo asxaabteyda waxaan idinkaga tagnay sida ay nabadgelyo